arin qofka binaaadmiga ah oo arkayo inaanay u hirgelinin ayuu qalbiga ku qabsanaya markaas ay u hirgelaysa arin gaar macquul oo arkayo ayuu bi ilaahay macquul ka dhigaya tusaale yar oo kooban hadaan soo qaadano waxa weeyaan ashaab al-ghar saddexdeen inay dhagaxu ku soo dumay markay dhagaxi iska qaadi kari waayeen waxina suurta gal ma aha halka inay ka badbaadno markay ilaahay bariyeen waati ilaahay suurta galiyay subhanahu wa ta'ala waxa kaloo in badan aan maqashaan oo dhacda zabankeenan xataa dad badan oo ilaahay ku xiran oo khayr ayno u rajaynayno oo cudurro halis ay ku dhacaan kansar baa ku dhacaya xanuun kale ku dhacaya oo dhakhaatiirto dhan ay oranayaan anagu xalaali waxaanu rajo ku hayna ma jirto aslan oo inta ilaahay bariyaan tabaaraka wa ta'aala ilaahay cudurkii uu ka qaada markaasay dhakhaatiirti dib ugu noqdaan markaasay dhahan cudurkani abidkaaba kuguma dhicin maxaad isticmaashay kaliya ama qaarkood sadaqa isticmaaleen qaarna ilaahay bay bariyeen markaasaa sheegay qeyra macquulka u eka buu ilaahay macquul ka dhigaa oo baahidi ay qabeen ay islahayeen ma heli doontaan baa ilaahay gacanta u geliya taasna waxaa la yiraahdaa macuuna ayaa la yiraahdaayo dadka saalixiinta ee ilaahay ku xiran ayuu ilaahay u suurta geliya arin iyaga ku adag agtooda ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا وحكى لو جرى مثل الشناد الله يرهض الإهانة الإهانة وحويا أرن كدعذا عصادة يددك إلهي كسهر جيدا أولياء قاركود أي الشيكتان أما النبي نماذا قاركود أي الشيكتان ayaa ilaahay ku bahdala oo dadka markii harowsada is yiraahdaan baa sidee wax u rabeen si ka daran ayaa xaajadu u dhacda hal tusaale hadaan ka soo qaadano tusaaleyaal badan baan heli karaa waxaan soo qaadanaynaa ninkii loo oran jiray Musaylamatul Kadhdhab waxa dhacday nin ummadiisii ka mid ah kuwii nabinimada u rumaysnaaya ayaa ninkaasi uu ilaa ilba cawareed markaasaa wuxuu ku yiri nabigaygii uu nabi maxamed ba dadka ishu ka soo dhacdo waa kan uu gacanta mariyay candufta ku dufay bugsadaane taaniga nabinimaan ku aaminsanahay balaadna ishan ii toosi wa Musaylamatul Kadhdhab ninkana markaa nabinimu u rumaysnaa Musaylamatul Kadhdhab wuxuu sameeyay ninkii uu soo kaxayay canduf buu ku dufay ishi labadii indhood bay israaceen labadii indhood bay baqtiyeen wa masalax xaqiiqo dhacday masalooyinka noocaas oo kala ah oo midalan nin ama awliyaa shaytaan oo awliyaa wallahi sheeganaya ama nabi nimo sheeganaya intu dadka isiraahda aad harowsatid ay si kale isugu dhigto ayaa la yiraahdaa ihaana masalan lixaad ba jirta masaladaas lixaad waxa weeye mid la yiraahdo al istidraaj al istidraaj masaladan istidraaj ka la yiraahdo waxay weeyaan tadhhiru ala yadi man daa al uluhiyya aw il wilaya wa arima ka dhaca dad ilaahnimo sheegtay ama awliyanimo sheegtoon awliya ilaahi ahayna awliya shaytaana ayaa waxa la yiraahdaa ma arima ka dhaco la yaab leh kuwaasna waxa la yiraahdaa istidraaj tusaale yar oo kooban hadayna soo qaadano oo in badan kutubta ka maqasheen qadiyadaha uu sameyn doono ninka la yiraahdo dajjal la'natullah alayh masailka dajjal uu sameynayo oo dhan ee uu dadka ku harowsanayo oo dhani waa istidraaj baa la yiraa nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu idin sheegan doonaa inuu dadka cadaabayo iyo inuu janno leeyahay haddii ilaahay cimrigaaba idin ku simo halka uu naarta ku sheegaya gala waa janno halkuu jannada ku sheegayna waa cadaab ummad buu u imanayaa markaasay rumaynayaan barwaaqi gelayaan ummad buu u imanayaa way ka gaaloobayaan abaara lagu salidayaa iyo cudurro nin buu yeedhaya may rumaysan tahay maya laba uu kala jeexaya markaasuu labadii mar kala jeexayo soo ka codhanay markaasuu isku soo noqonaya arrimahaas oo dhan waa arrimo saxiixa oo xadiithii rasuulku ka sii warantay oo ninka la yiraahdo dajjal sharru ghaibin yuntadhar balaayooyinka ugu waaweyn ee adduunyadu ay sugeyso weeyaan
ninkaas waxyaalaha ilaahay uu ka muujinayo arintiisa dad baa lagu kala saaraya dad baa lagu kala saaraya oo nin mu'min isu haystay baa wuxuu oranayaa balni oo ninkan anigu iimaankayga waan ku kalsoonahay bal wuxuu sheegayaan soo indhaindhaynaya deedna intuu tagu markiiba raacaya nabigeenu inuu ka sii waramay maxaa lagaga badbaadaya adduunka meelaanu caqdhigayna ma jiro ilaa maka wa madiina wuu wada maraya marka qiso dheer weeyaan oo dajaal iyo arrimihiisa iyo calaamaata saaca oo geli mayno marka arrimaha noocaas oo kale ah ee dadka qaarkood ee maxaan ku dhahay awliyaa shaytaanka ka suurtagala ee dadku ay la yaabaan ama ka suurtagala kuwa ilaahnimada sheeganaya sida dajaal oo kale kuwaasna waxaa la yidhaahdaa istidraaj waa sabaalayn iyo hoosaasin baa la yidhaa oo dadkaa lagu kala soocaya bal qofka iimaankiisu uu adag yahay iyo qofka iimaankiisu uu maxaan ku dhahay jilicsan yahay baa lagu kala saaraa waxaa kaloo masalada toddobaad ah asixr sixir maxaa la yidhaa waa baab dhan oo inoo soo socda laakiin sixirka iyo karaamada iyo istidraajka iyo irhaaq irhaadka iyo maxay muxuu kaga duwan yahay kuwa fannigan sixirka ah dad baa khaas u leh waana cilmi la barto weeye cilmiga sixirku waa cilmi la barto laba siyoodba waa loo bartaa in la bartaana sidiisa waa xaaraan weeye cilmi sixir barashadiisu waa xaaraan wuxuuna kuula galaa waa uun kufri waan ka hadli doonaa laba mid unbuu markaa cilmi sixirku ku yimaadaa inuu shaydaanku qofka bini aadmiga ah uu baraba uu macallin ugu noqdo qof iska caamaya oo caasiya oo aan ilaahay xidhiidh la lahayn ayuu la itisaalayaa shaydaanku dabadeedna wuxuu barayaa kelimaad uu ugu yeedho shaydaanka dabadeedna shaydaanku waxyaalo dadku aanay samayn karayn buu u fulinayaa maxaa ka mid a maalan qofkii halkan jooga ayuu shaydaanku garabka gacanta ka gelinayaa waa buduulayaa hawaduu marayaa haddana waa la soo dejinayaa waxaad arkaysaa qofkiio biyo dulmaraya webiga saa isooga dulmaraya waxaa gacanta ku haya ibliis iyo shayaatiin ayaa hoosta kaga jira adigu sama arkaysid innahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xayu laa tarawnahum wax kalena ma rabaan wax kale ma rabaan abaaliistu waxa keliyay rabaan inay awliyaa shaydaankan aad ku xidhanto oo aad u aaminta inuu yahay nin karaamo leh oo xagga ilaahay laga doortay waxaynu arki doonaa markaynu baabu sixirka iyo howlihiisa iyo dhibaatadiisa aynu ka warramayno dad xataa xayawaanaadka adeegsada oo wuxuu adeegsanayaa yaxaas buu adeegsanayaa yaxaaskan uu adeegsanayaa yaxaas xaqiiqo ama ahan waa yaxaas uu ibliis soo tashakul shaydaan baa wuxuu isu ekaysiinayaa yaxaas buu isu ekaysiinayaa dabadeedna amar buu siinayaa saaxirku wuxuu odhanayaa yaxaas yahow gabadhaas hebel baa jecel waxaan rabnaa inaad soo qaado gabadhii waa la sixrayaa qalbigeedii waxaa la jeclaysiinayaa webiga waan gubanayaa waan gubanayaa waan gubanayaa waan kululahay bay odhanaysaa webigan kusoo maydhanaya labuu adeegsaday markaa mid qalbigeeda walaac geliyo xagga webiga ku irya iyo mid yaxaas ahoo sii diyaar ah oo yaxaas bay dadku moodayaan laakiin waa mushakkal uu istashkiiliyey deedna yaxaaskii oo meesha ku sugaya ayaa qaadanayo dhabarka u ridanaya deedna sidii baa loogu geynayaa ciddii rabtay dadku markaa waxay aaminayaan ninkani inuu awliye ilaahay yahay oo yaxaasyadu u shaqeeyaan oo waraabayaashu u shaqeeyaan oo libaaxyadu u shaqeeyaan waxaanaad libaaxa moodaysaan xaqiiqatan libaax maahan waa shaydaan waa ibliis waa jin mushakkal oo isa soo tashkiiliyey oo doonaya inuu dadkan u harawsado marka sixirku waxa weeyaan waa cilmi qofku isagu daata ahaan uu u barto oo hadda haddaad internetada gashaan aad iyo aad baa loogu soo faafiyaa wax kalena ma ahane waa diin alyahuud markay diintii ilaahay ka tageen watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki sulaymaan taasay diin ka dhigteen dadkana waxay ugu yeedhayaan waa diintaasun meel kasta oo sunnaha nebiga iyo qur'aan qowlka ilaahay ay ka baxaana waxaa soo gelaya bidca ama sixir baa soo gala ummad haddaad aragto aad u isticmaasho sixirku waa ummad kasii fogaatay diinteeda waa diin alyahuud weeye
مركا ساحركو وحيالها نوصمين يا معجسنا ماهن استدراجنا استدراجنا ماهن وحويا واستخدام الشياطين وحد مغليس مروا البيا خادم بهذا المحان كل هذا الكلمات متك كشق هي كلمات كاسو وأين سرك على شغيسا الساعة الساعة العجل العجل بورنيا نخسوا أين ظهوش أو قبط أمركو إريا أقريو إريا أقريو محام كل العزائمة أما أطلاسم قره أما معاصي سمايو أنت بدنا وانك ورمي الدنيا مد كان سحر الله سكلع سحرك ومقعه إلا قف كان سحر الله أودن باب مويانه سحر الله سحر كيس وشقيا مجره إلا أن يعصي الله تبارك وتعالى ساحر والبناء أود وحقبت كيس وحي كحر أنت قدر كويله عاصي ساحر والباء أود وحقبت كيس وحي كحر أنت قدر كعصيان كي وإله كجلو قاركود وحي سماين أيام خمر أنت كوي سيستان بيت كذان قاركود أنت عانا كوي سيستان بيت كذان قاركود يجو بلا ويساء بيت كذان قاركود أنت كتاب كإله قاضان بي مسقش الله قال أنه يسكت دول تاجان أنت طلبات كسماين أيام قاركود قولك إلهي بي أما ديك أما سحرو أما كادوح نجاسة بي كو قرآن خط وقردقان مركو سيدة السمائيو او دينتا وقبحو وانكا ورمدونا وموضوع عادية هذا واسعة مركا سألو أديقيا او شياطين تو أديقيسا وانا وعد اي وضقلان صاحرك اي جنكو قابك اي وعدك وضقلان وقابلك لصحيحان ايو وانو كبحكرين صاحرك كما بحكره وإن كور رمي الدونا قابك أي وضع حليلان أي محان كل هشيسك أوضع قلان هشيسي آدي آد وآدك بارلقة صحيحية آخر كان صاحرك وحادي لأونتينك كأي وضع شقي سنيين أيهم بآخر كملقة أو إن يرو خلاف مقاضان مقاضان يقول إن يرو خلاف ما أقبل شياطين قال دير قفك بن آدم يقول قل دمي يمي ليواتان كاقشي كين يهبين رحضي أهيد ninka ilkaaba ka soo wada gureen qaladkii yaraa wiil war waakan oo maxaan ku raawankii ninkale oo kanaan idin ku talagalay kaana hawshaas aan ku sii fuliyay intaas ay ka aqbali waayeen wax ilka ahaa oo ay ka gureen waatan kaaga warmay marka nimankan la shaqaysta shayaatiintu waad bina aadmiga ilaahay kuwa ugu baahida badan way dadkana waxay soo gadhigan inay caalamka ay wax ka bedeli karaan oo ay dahabka ka yani dhagaxaanta dahab u bedeli karaan oo ay dheeman u bedeli karaan haday awooda leeyihiin uma bina aadmiba umay baahdeen waxa ugu saaxirsanaa baa la yiraahdaa cilmiga sixirka toddobaatankii labadii nabiyillaahi muuse la tartamay markii ay fircoon shuruuda la gelayeen waxay yiraahdeen aan ku hawlgalo dagaalka maanta aan galo hadii aan guuleysano wax ajriye ma leenahay wax abaal gudama nasiinaysa hadii saahirku uu dhagaxaanta dahab ka dhigi karo ama dheeman ka dhigi karo fircoon waa ka maarmi lahaayeen fircoonna kamay toogeen maxaad ajriye abaal nasiinaysa ayagaa la toogi lahaa marka saahirooluhu wuxuu qaadaba waxa laga siiyaa percentage baa laga siiyaa marka uu $100 qofka ka qaado waxa la siinayaa 120 inta kalaan shayaatiinta qaadanaysa لذلك باو حضر كيسان ضدك سحر كاستعماله هدية شير درك يحرينه وادي عينه قريها يكشر وادي عينه أبد كودو دي عينه أو وحفا إذا هيك قبان مشره أن كأهين وحوجا يرو ربنا استمتع بعضنا ببعض إن ير أو محان كويرا بيلا بيهل كالراديان لا أديكس كشياطين لكن شياطين تكو أديكس تا يجو حويان كو لا أديكس نيوي مركي لكن يعني ضلبنا يان جنك وحورنيا خادم هذا الباب وين ادق صوت ما ضاع عين كان يا عين كان اي اورنيا مركا سحركو وحويان واستخدام الجان ايشو ووحجر وان كورمي دونا وموضوع انه كهدلي دونا هدي الهي انه داي 10 كي 10 كين هدي قيبا كالعاوة عاوا ايشو لبس يود بكتماتا إيشو سحرنا ماهن استدراجنا ماهن ضدك قار كود بعد أركي سال عنا يوارني كاي نجداية نكاسة هدو مر قبل بجين وقبل توا وأولي إلى هوا دمنا إنا ينجداية وح كلام ماهن و
وحو ليهي أود إلهي وكفتنين أيها سيدا إشو أولا عضي كيف يدي كتما عضي أدي الذي يدي يوحى صورنا وان كهد لدونا إن شاء الله تعالى إقاب كي أولا عضون بانكوشي يوالا بانوع إني حسد كتمات إيا إني استعجاب أي كتمات حي كليهين مركا حسد كوحوي قفبا وحولي أود إلى أنت ودك والله نوع نوع قفو يسقي هاي إنه قومي هاي هو يقان قومي والله قفو يسقي هاي إنه سق قومي هاي وأنا أديك سلا مركو أبا هذا أديك سنية سدور ربو مركا يلي دنا قصص كأن كوكين دنا حكم ده وحورين يا رحمة الله عليه ابن باز ما كور رمي عجلده ليبك كور رمي وحول نن أن كوكل صانه يبا إيمي وحول يجور رمي مي جاس أي أحد وحول يجور رمي نبا وحول تجرر أدي باي هايستان أدي جيب يستل تاعي أريكي دمان تدوي وضد الانتنسيدي أرو يعني ويرى قلي باي وضد دمادين هذا غير كله هذا يمي وهو أرك حاجة دو سيداي تاعي بركاسو المهم البعيدين يمي كاسيرة ها وكده بتجي نيمكن هم الله يرى هذا غوري بمركا فوق أبو كتيرة بركاسو الهبل انتو يمي ها ما أديك غوري عن سكوك هندرا مس غوري عن دمية بركاسو ما غوري عن دمية أنا كهيد دلني كسب حبيب الجوري عند مين يعني؟ كأنما إن مين الله جوحري الجوري إياد موديس إن مين الله جوحري قصير الله ما تدان كأخر شيء كأيوه واحد كذا عادي ودن كأننا كذا عادي نلا جوي قانا يروح إلى يو أيان نن كلو عن وحواء ودر هاي نشا أيا وحدونا نن كان عائن كائنو عديك سدو أو رير خباب إياه وحاسد كن كله حاسدة نك نوي قناة إيش يسويني أود ليه رهاي هو كحي بريك عسكر دعائي وقصة حقيقة تدنا مالي ربورة أي فولين بريك سوري هبلو أديك أنت لق ما أركتها بدنيس ها بم أديك ما أركتها وحاسد أن هبل بايس كله وأركوا أي مركها كي عينك مركز شوري أدوك ما هلك هذا حكارك تاع مركو أنت هاي اللي بيسقي إنه بالك دقيقة ديبا يسقوا إنه لا يمكن سود هذا الشيء بورتي وأدوك ما هلك هذا حكارك تاع بكوير أنت عصو كل إنت انقلب السحر على الساحر انقلب السحر الحاسد على الحاسد يسقي بس كله بالركتي لفهانتي يسقي بس كله بالركتي مركا قف كحاسد كأهي وأديك سنكرة وصدى وأديك سنية أود ملش كتير وحصل وانك شاكين دون إن شاء الله من نوع حويان وقف أن حاسد نما وحنوق لينا استعجاب ويابا يعني وشعلانا يا مركزان الدعائين إسقى إسعينين يا مركز قارك القف isaga isla yaabay yani inuu dadka maxaan kula kasito yaaankan isaga baad wadna dib isugu ridaya waxaan anagu arkay inan waxa isku daawanaysa muraayad markaasay timaha feerdhay timaheeduna aad bay u dheerayeen markaasay is ajabisay sidii ay u feerdhaysa dhamaan timihii odhan markii liya in baa sidii wax la dhukuray ay dhulka galeen عانت في نفسها يدي بس إلى يسي أنت إسلية بتبي ما شاء الله أورون ويدي ويبارك الله أورون ويدي مركقف كذا تديسة دبي وصل نقوم كرتا مال كيسة مال كيسة إيش هو كذا دع كرتا حد قرآن كقو أركته قال الله تبارك وتعالى ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله أسبابتي وجبت إنك بعد كبر كيو كبر سنة قالكم حضنا إسقى با
xoolihiisa ilaayay maalkiisa ayuu ilaayn karaa xoolihiisa adigu ilaayn karaa ubadkiisa ilaayn karaa waase goorma waa markuu ducada ilaabo asbaabta lagu xijaabo isha iyo sharkeedana waa baab inoo dambeeya marka ishu labada nooc bay ku timaadaa inuu xasad wado iyo inuu tacajub uu wado labadaas siyood bay ku timaadaa marka erayada aynu la kulmi doonaa mathalan had iyo jeer la isku qaldaa waa sideedaa eray waxaad arki doontaa mid awliyaa shaytaan ah oo aan diin shaqaba ku lahayn oo ilaah caasi ah oo inta uu shaydaan adeegsaday wuxuu doono burburinaya wuxuu doono maxaan ku dhahdaa ku samaynaya sixirkuna sidiisa waynu ka warrami doonaaye waxaa jira sixra takhyiil iyo sixir xaqiiqa ah yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca waxaad arkaysaa mid sixiroole afka ka soo guraya silsilada ka soo daadinaya anigu hargeysa waxaan ku aqaanay malaa mawlidna way la garanayaa nin la odhan jiray hindi beenaa leh ina beenaa leh wuxuu dooxa qarkiisu deganaa deedna waan yani riwaayad doonan jiray acyaalnimadayadii isna uu noo sheekayn jiray mid baa ka yara cadhaysiinaya markaasaa midkaa wuxuu samayn jiray mar alaale markuu fadhiistaba xabad yaroo beedu buu yarkii dhalaa xabad beeduudha markaasaanu ku orin jiray mararka qaarkoodna intuu khayriyadan yimaado maalmaha qaarkood oo bandhig buu samaynaya ayaa wuxuu samayn jiray wuxuu afkiisa ka soo guri jiray makiinado boqolaal makiinada ah buu afka saa uga soo daadinaya afka saa uga soo daadinaya waa nooc takhyiila weeye waa nooc takhyiila weeye mid baa jira isagu tuug ahoo mathalan intuu warqad soo qaado cad ayaa markuu shaydaanku adeegsanaya yimaado ayuunbuu odhanayaa idamka ilaahay lacag ku noqo waxuu noqonayaa boqol riyaal bay iska noqonaysaa boqol riyaal wax ka badan inta badan ma keeno waa markuu tuuggaasi qasnadahan bisimka ilaahay lagu xidhin uga soo xado meel ayuu dadka dhex imanayaa idamka ilaahay lacag ku noqo ma iska odhanaya kaas noocaas ma tukado masaajid ma soo galo habeen iyo maalin gudaafadahaasu taagan yahay saqda dhexe markay tahayna waxaad ku arkaysa isagoo gudaafadaha isagoo qaawan taagan marka waxaan arrimahan aan uga hadlayna waxa weeyaan si bal u fuqeyn oo waasac u noqdo oo aynaan ugu qaadan wax kasta oo arrimo la yaab la sameeya inuu yahay weli ilaahay macnaheeduna ma ahan inaan awliyada ilaahay diidanahay iyagu haddii awliyo keliya rumaysayn annagu laba awliyaan rumaysannahay awliyaa allaahi wa awliyaa ashaytaan awliyaa allaahi iyo awliyaa ashaytaan awliyaa allaahi waxaa lagu yaqaanaa alladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun qofku haddii aad aragto inuu ilaahay ku xidhan yahay oo uu toosan yahay oo mustaqiim yahay oo nebigii ilaahay wixii xaggiisa ka yimid uu dhabu haysto waa suurtagal inay mucjisaad yacni karaamaat ay ka muuqdaan haddii uu yahay shaytaan shayaatiin alinsi waaljinni mid ka mid ah waxaa laga yaabaa indha sarcaad inuu dadka u dhigayo uu dadka ku yacni harawsanayo marka waxaan uga jeedaa inaynu kala fahamno caalamkan isbedelada ay keeni karaan makhluuqaadku inta nooc ay u qaybsanaayeen waxaad moodaa waqtigii inuu iga soo gaadhay marka casharkeennan kan ku xiga waxaan toos u geli doonaa isha iyo hawlaheeda iyo calaamadaheeda iyo siday ku timaado iyo waxyaalahaasaan ka sheekayn doonaa insha allah ka warrami doonaa haddii ilaahay uu raalli ka noqdo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu